waxa uu ka mid yahay masaska aad iyo aadka u khatarta badan leh, waxaana laga helaa meelaha kulaylaha, gaar ahaan saxaraha. Waxaanu inta badan ku caan yahay qaniinyada degdega ee ku dhufta makhluuqaadka ay ka mid yihiin dadka iyo xayawaanada kale. Waxaanu isku aasaa ciidda halkaas oo u sahasha inuu markaba ugaadh isugu qariyo. Waxa uu inta badan u eeg yahay ciidda, waxaanu isku xabaalaa ciidda si uu ugu dhuunto ugaadhiisa iyo wuxuu ugaarsanaya hadba. Waxaanu inta badan ku nool yahay meelaha kuleylaha ay ka mid yihiin saxarayaashu, waxaana la sheegaa boqolkii qof ee qaniinyada inay 60 ka midi isla halkaasi ay ku dhintaan suntiisa oo aad u khatar badan awgeed. Maskan waxa uu gaar yahay qaaradda Afrika, gaar ahaan Koonfurta Afrika iyo wadamada ku yaala sida dalka Namibia, South Africa iyo meelaha inta badan ay ka dhow yihiin saxarayaashu.